waa mar kale iyo macalimuud ibraahim yuunis inagoo dhigana maadadeeni biolojiga kana soo bixinayna ee dugsiga sare ee sheekh ibraahim sheekh yuusuf sheekh madar ama egeska calibaax casharkeenii inoo sii socday ayaynu halkii ka sii wadi doonaa. Waxaynu ku jirnay chabtarkii loo yaqaanay human physiology, gaar ahaan circulatory system. Waxaynu soo maalintii inoogu dambeysay aynu ku jirnaynu ku guda jirnay three types of blood vessels, saddexda qaybood ee xididada dhiigga qaada: arteries, veins and capillaries. Actually and each one its function and structure, mid walba shaqada uu qabanayo iyo qaab dhismeedkiisii ayaynu hore u soo qaadanay. Hadda waxaynu u gudbanaa qayb kale oo iyadna loo yaqaano lymphatic system la yidhaahdo. Waa lymphatic system. Lymphatic system isku waxa weeyaan waa qayb ka mid a circulatory system iska. Actually waa qayb ka mid a circulatory system iska, lymphatic system. Lymphatic system was the part of the circulatory system. Actually sidii circulationko kale ayuu kana markaa maxayde isaguna uu circulation uu samaynayaa, oo waxa waa materialiska ama oxygen iyo nafaqadii ayuu isaga laftiisu markaa maxayde u wareejinayaa oo qaybaha jirka u gaarsiinayaa. Lymphatic system iska waana qayb difaac samaysa iyada lafteedu. Okay, lymphatic system was the part of the circulatory system. Waa qayb ka mid a circulatory systemska. Function of the lymphatic system, shaqada haddaba ay qabanayaan maxay yihiin in general, markaynu ka hadalno si guud lymphatic systemsku maxay qabtaa. Lymphatic systemsku shaqada ugu badan ay qabtaa waxa weeyaan waa the transport nutrients and oxygen where inta badan waxay qaadaan ama ay gudbinayaan nafaqaday bay qaadayaan oxygentii waxayna geynayaan meelaha xididada dhiiggu ayna gaarsiinaynin nafaqadii oxygentii ayay geynayaan, oo waxay u qaybiyaan oxygenta iyo nafaqada ay qaybaha jidhka ama saliska ayna gaadhaynin blood vessels-ka ama dhiiggu aanu gaadhaynin ayaabay kuwan markaa ay gaarsiinayaan si ay nafaqadii markaa iyo oxygentii markaa ay u helaan. Okay, waxaa kaloo hadda jeer lymphatic systemsku ay qaadaan transport absorbed fatty acid and glycerol. Waxay qaadayaan fatty acid-ski iyo glycerol-isku. Haddaba waxaad isweydiintu tahay marka laga hadlayo fatty acid iyo glycerol-isku maxay yihiin? Waa the subunit of fat or lipids. Actually waa qaybaha ugu yaryar fatiska marka la burburiyo ama lipidska marka la burburiyo, lipidska marka la burburiyo ee la yaryareeyo ee lagu sii daya libeski ama enzymka loo yaqaano ama digestive enzymka loo yaqaana libeska la yidhahdo ayaa fatiska ama fati ama lipidskii burburinaya. Wuxuu ka dhigayaa into a smaller subunits called fatty acid and glycerols. Labadaas markaa uu ka dhigaya waxaana qaada lactialiska ayaa qaada. Lactialisku waxa weeyaan waa xiida yaryar ama waa lymph capillaries baa la yidhaahdaa, iyagaa qaadaya oo waxay geeyaan waxay geynayaan oo ay ku darayaan markaa dhiigga ayay ku darayaan lymphatic vessels-kaas waa lactialis baa la yidhaahdaa. Okay, waxaana lagu burburiyaa oo aada ogtihiin midhicirka ayaa lagu burburinayaa. Okay, removes waxaa kaloo meesha ka saaraan waa foreign materials. Foreign materialsku waxa weeyaan waa the pathogens, waa microorganisms. Actually kuwa laftooda maadaama ja lymphatic systemsku ay yihiin qayb ka mid a circulatory systemkii, circulatory systemkina uu inoogu jiray dhiiggu inoogu jiray, markaa qayb waxaa difaac inoo qaabilsan baa jirtay, qaybahana waxay leeyihin difaac bay leeyihin, markaa iyaguna la dagaalamaya any foreign materialskii waxyaalihii markaa maxayde foreignska ahaa ama microorganism or a pathogens ama disease causing organismski from the blood and life. Maxay ka burburinayaan markaa ay ka saarayaan dhiiggii iyo life. Life waxa weeyaan waa qayb dareera oo caddaan ama huruud oo kala oo loo yaqaano sometimes intercellular fluids ama tissue fluids baa loo yaqaanaa, waa qaybtaas. Okay,
and compact waxa kale la dagaalamaan they fight against the disease hawlada marka way la dagaalamayaan oo waxa way waa difaac bay nafsiyan marka ayaga laftoodu markay ku hadlano een wuxuu aha een lymphatic system isku difaac buu nafsiinaya waa hab difaaciid weeyaan okay and major components of the lymphatic system major components of the lymphatic system qaybaha tabu ku kooban yahay lymphatic system isku hadaba wa lymph nodes thymus spleen and lymphatic vessels and tonsils shanta qaybo ay ku kooban yahay hadaba lymph markaynu ka hadano lymph waxa weeyaan waa qayb yar oo dareera oo qaadasa nafaqada iyo oksijiinta ayay qaadasa waxay geeniyaan meelahi aanu diigu aanu gaadheynin bay idu markaa ay gaadhiyaan okay lymph nodes kuna wasaracyada kuwa la ilaahdo oo waa qanjirada ama meelaha aanu naqaano een qanjirada aanu naqaano waa kuwaas een hadaba dib hadda lagu soo noqono and life well life why say slightly yellowish fluid or almost what colored fluid what colorless sorry wa kalalas fluids wa qayr wa slightly yellowish wa huwa yara hurud wa darere hurudah or almost colorless fluid ama wa darere bila midab oo yana adaan yar yar xiga strive from hadaba halku ka yimiday ama laga soo dareefireeyay life iskaas halka ka yimaade wa qawa darere yara hurud ama bila midab u dhawaan blamida ba oo it's travel from hadaba halkay laga soo dareefay ama uu ka yimiday wa from bradig ayu ka yimi by the process of habka loo yaqaan ultra filtration wa habka shaandaynta ee dhiiga loo shaandaynayo oo kale ayu ku yimaada ee tusaale ahaan oo kale hadaynu soo qaadno say nooga muuqata een sawirkeenan aad arkaysaa een tigu marka uu ka yimaado wadnaha dhinaciisa bidix waa oxygenated wadnaha dhinaciisa bidix marka uu ka yimaado waa oxygenated dhiigaasi oo oortada soo qaada oortadii waxay waa la halbowlihii waa tuugayn halbowlayaasha waa the largest arteries artery-ga wasii yaraanaya wuxuu noqonayaa artery aorism noqonaya oo uu yaraanayo oo dhumanaya marka hore way qara weynayd ee muxuu aha artery uu qara weynayo qaro lahaa laakiin sakan uu si yaraanayo uu yaraanaya arterial bu marka uu noqonaya arterialiska ayaa si yaraanaya xagga dambe ka yaraada wuxuu noqday capillary bu noqdaa marka arterial yaraa halka uu ka galayo marka maxay ee uu ka noqonayo marka capillary uu ka noqonayo wax yar uu dhubanaya oo wax aad buu soo yaraanaya dhiigta dhiigu marka hore xoog buu socday operation xoog buu socday marka dhiigii marka hadaba uu capillary uu noqonayo uu yaraada cadaadiska marka ku badanaya dhiigta capillary-du waxa way waaxidadii qaada ku ugu yaryar gidaarkoogu waa khafiif oo waxay ka koobayn only one cell thick hal unug oo kale ay waa single cell daldalo yar oo naqnaqana marka uu ay leeyahay dabeytu dhiigu marka uu arterioska uu maraayo ee uu capillary-ga u gudbayo pressure baa samaysmaayo iyo meesha waa ciir ku noqonaysa taasi marka maxay keenaysaa pressure-kaasi marka uu yimaado in uu wixii yaraa khafiifka ahaa ama wixii yaraa yaryaraa particle-ka yaryaraa ama wixii dareera marka laga yimaado unugada dhiigga iyo plasmada marka laga plasma proteinada ku jira plasmada marka laga yimaado waayo kuwaas waa large size waxyaalaha yar ee kale dareeraha
ee aadka u yaryar ayaa daldaloolkii kaabilariga markaa ka dhexbaxaya. Marka daldaloolka kaabilariga ay ka dhexbaxaan, waa kan kani waa kaabilarigii. Marka ay ka dhexbaxaan, kuwana waxa weeye waa dhiiggii oo adiga arkaya, kuwana waxa weeye waa tashu, kan waa dhiiggii. Waa dhiiggi markaa kuwaas. Halkan waa dhiiggii oksijiinta iyo nafaqada lahaa, waa halkaa maraya dhiiggii. Halkaasuu maraya. Deeta pressure-kaas kaabilariga dhexma markuu dhiiggu dhex maraayo ayaa gidaarkiisana khafiifka daldaloolka kale ayay ka soo dhexbaxayaan waxyaalihii yaryaraa ee naqnaqnaasa dareerihii oo kale. Ama biyihii iyo wixii yaraa ee naqnaqnaaya oksijiinta iyo waxaas ay ka mid ka ahaayeen ayaa gidaarka ka soo dhexbaxaya. Deeta waxay sameynayaan wax loo yaqaano tissue fluid, waxayna dhex marmarayaan fluidiskaasi saliska inta u dhexdhexaysa oo kuwan aad arkaysaa waxa weeyaan waa kuwani waxa weeyaan waa salis, kuwani aad arkaysaaniba kuwaasi waa salis ama waa tishu. Intan haddaba u dhexdhexaysa fluidiska ku dhex jirjira ayaa loo yaqaanaa intercellular fluids ama tissue fluids ama life waa markaa la ama tissue fluid baa la yidhaahdaa ama intercellular fluids baa loo yaqaanaa. Okay, ama tissue fluid dib haddaynu ugu noqono cashirkeennii, marka habka ay gidaarka kaabilariga ay kaga dhexbaxeen dareeraha yar iyo oksijiintaasa kaga dhexbaxayaan iyagoo markaa maxay dhahay liquid ah ayaa loo yaqaanaa ultra filtration ayaa la yidhaahdaa. Okay, note, hadda waxaad ogaatay capillaries xididada dhiigga qaada kuwa ugu yaryar ama tiftaafyada kuwa la yidhaahdo on the arterial side ee ku yaala dhinaca artery-ga functionas waxay u shaqeynayaan as ultrafiltration. Waa habka waa maxay ultrafiltration devices, yacni waa aaladii ama waa qalabkii wax shaandaynayay. Waa kaabilariga xiga dhinaca arteriska wuxuu u shaqeynayaa as ultrafiltration. They allow, waxay ogolaanayaan amount of all components, dhammaan waxyaalihii yaryaraa, xaddi waxyaalihii yaryaraa of a blood ee dhiigga ku jiray to pass through, waxa u dhex maraya to pass through the capillaries, capillariga markaa u dhex maraya wixii yaryaraa ee small molecule-da ahaa. This happens, tani haddaba waxay dhacaysaa because of high hydrostatic pressure, waa marka cadaadisku uu bato dhiigga on artery side ee ku badanaya dhinaca artery-ga of the capillary ee xagga capillary-ga cadaadisku baa ku badanaya. Markuu kaabilariga marka cadaadisku ku bato, dabeetana fluidkii baa ka baxaya. The pressure hadaba cadaadiska result from, waxa uu ka imanayaa the pumping action of the heart, jugleynta wadnuhu uu jugleynayo ama maxay garaaca wadnuhu garaacayo ayuu ka imanaya marka cadaadiskaas. And the high resistance iyo iska caabinta uu iska caabinayo offering ee ka caawinaya by the small pores, daldaloolka yar of the capillaries ee ay leeyihiin kaabilariyadu. Waayo kaabilarigu daldalool yar bay leeyihiin, daldaloolka yaryar iyo cadaadiskaas ayaa keenaya in ay ka dhex baxaan waxyaalihii fluidkii. It is forced, waxaa la xoojinayaa ama xoog lagaga saarayaa dareere and lower molecular weight, iyagoo era khafiifka ah, miisaanka ku khafiifka ah ee aan waaweyneyn of the components of the blood ee dhiigga markaa ku dhex jira, waa ku era khafiifka ee dhiigga ku dhex jira out of the capillaries. Maxay ka dhex baxayaan markaa iyaguna capillary-giiba markaa ay ka dhex baxayaan forming, iyagoo sameynaya intercellular fluids or tissue fluids, waxa loo yaqaan ama tashufru. Kuwaas imika aynu sheegana waa dareerahaas, waa kuwaas waxaas waxa weyn waa tashuisti inta u dhexdhexaysa. Waayo marka dhiiggu halkaa uu maraayo kaabilarigii ayay ka soo dhexbaxayaan waxyaalihii yaryaraa ee dareeraha ee oksijiinta ay ku jirtay iyo nafaqada ay ku jirtay. Dabeeto dareera nafaqadaasi waxaa isticmaalaya unugyadan ayaa isticmaalaya the cells take up oxygen and nutrients actually. Okay, and ardayay xisadeen and ardayay xisadeenii aynu wadnay halkaas aynu ku joojinaynaa, waxaynu ka sii wadi doonaa insha allah xisadeena xisada xigta ayaynu insha allah aynu maalinta dambe aynu halkaa ka sii wadi doonaa. وحان لها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مسك حديد دون